$50,000 oo la carabaabay oo dalbatay ma jirtaa lacagtaas san horaba kugu sheegay aan aan waxaan kala soo fariistay ma diyaar u ahay wixii aan safiye ka maqlay inaan ka jawaabo taas wuliyada carabkeeda kama hayo laakiin marka cid kale oo bilaadan oo meel ka hadlaysana waqtiga aan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadir kan bartankayda ama cilmi ay sameynaysaa ma jirto wax gaag halkani waxaa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da'yar kana mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool Cabdi sideen loo wada soconay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyay waxa haystay sawirro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed isla markaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada taasi oo muran fara badan dhalisay bulshaduna si kala duwan ay uga dareen celiyeen bal ugu horeyn waxaan jecelahay maadaama adigu aad tahay eeday samihii loo soo jeediyay inuu falkaasi ka dambeeyay oo sawiradaasi soo dhigay bal qaabka ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilliga aad isbarateen inaad noo sheegto sagalay horta walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo umadda Soomaaliyeed ee daawanaysaa aniga Safiya waqtigan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano waxaan isku baranay suugaan silsilad ka bix jirtay channelka Cabdi Askari TV waxaan isugu halkaan adiga salaamayo oo silsiladii ahayd hablay wax shoodkii xaqiiqad ku xorteen ayaydu hees ku lahayd anaan hees ku lahaa marka waqtigan isbaranay waqtigaas ahayd muddo hadda laga joogana waa 2 sano ha waagaag goobti ugu horeeyay isku barateen ma inaanu telefoonka wada hadalno si aanu saragno intaaba telefoonka wada hadlayna laakiin inaanu saragno aniga iyadu hadda isugu hayo reesa aniga Safiya waxaan dhex maray relationship iyo sheeko iyo xiriir dan dawakalkaas xiriirkaasi intee inta lag buqad wallahi horta waxaan si toos ah u xiriirinay oo sheekaysanay muddo aan shaqaynay waxay ahayd 2 sano laakiin waxaan oran karaa muddo aan sheekaysanay ama aan yaani xiriir ka lahayn hal sano iyo dhowr bilood ma laha way noqonaysaa waxa markaynu intaasi ka nimaadno waxaa timid magaalada Hargeysa qaab noociyad ku timid magaalada Hargeysa Hargeysa ka timid marka hore waxaan ka yimid magaalada ay jabtay wadanka ay jabtay gaar ahaan magaalada Qaahira hadda wadanka waxaan joogaa adigu muddo 9 bilood meel haasa marka sababta ku yimid iyo arrimaha ku yimid aniga Safiya na dhex maray ama aan isku weynoon ka wada socnay sida dad badan oo xogaal ma hibay ka dhigsiin bay ahayd waxaa jirtay in lagu xiray oo lagu xiray magaalada Hargeysa CID-da ama sirdoonkana lagaaga yeeray bal sheekadaasi siday ku dhacday iyo qaabkii u dhacday baan doonayaa inaan nooga waranto sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xariga Safiya laakiin dadka in yar oo adiga iyo dhowr qof oo kale ba inaan anaguna la xidhnaa og laakiin sheekada hadda bulshada u biyaamiyo maalintan heestan ismuutiisii qalinay maanday qaywada qaadan anoniga Safiya doornay ee aan kasoo dareenay shantii galabnimo karan hotel meelaha ayaa markaan meesha kasoo dareenay waxaan isku weynay xagga suuqa isugu nimaadno deetana intii telefoonkeedii ba xidmay anaga Usmaan Naarag 9 kaabin meel soo aasay gool wariyay waxay sheegtay in iyadii Safiya la xiray xagga la idin ka qaaday baan ku wariyay markaa waxay ugu tiri home cable ka hoorsan laga qaaday indhahaana laga xiray aniga Safiya markii dambe aan indhaha ka xiran baa la soo celiyay Safiyana waa la xiray cidii meedinaarkii si miicin ma arkayn marka waa saxay hadda meel ka raadinay magaran samay ma garanayo meesha ma lahayd dan waxaan ku raadinayaa raadinayo inaan soo helo inaan isku dayna saliga dhaxaanimi saliga dhaxmarhaanimi wax la igu kuma jirto koodbuur baan tagay markii aan koodbuur tagay kuriga badhaas meesha ugu jirtaa intaan la jawaabin ayaa waxa la iga qaaday telefoonka oo la igu soo Cabdi Ciise Muti ha telefoonkaaga aanu baahna tan soo shaan iskarta wadiyo waxa noqotay qof xiran baabana socdaa maxaa telefoonkayga laga rabaa kadib waxa la igu telefoonkaaga waxa u baahan CID-da waana amar anaga naga sarreeya telefoonkaygii waan siiyey waan deegtana ka timid intii aan markaa la hadlo waxaan ku dhanay oo fiima aan la hadlo waxaan ku dhanay gabadhii waxa la igu wariyay xaggaasay ku xiran tahay laakiin anigu maan arag anigana telefoonkaygii baa laga qaaday labadii habeenimo mar ay ahayd ayay haddana inaan soo wada wax ugu tusay fiyooti xanuunsan sayn dawooyin
يا على بوجينو دن أنا أنت واحد قلت مقول قا أنا قول الله فدي إن عبد الناصر معنا العديد عبد الرحيم أحمد العربي ونسقنا خلنا أتوقع سلام يو أنا قول حرب دنا كدب يدو قاري قلت مقول قي قلت مي واحد قلت نيو من كم بار من ماي أنا قدرت أعذر أما إن صفي دو دو قينو تي حمس نسي أوكي وصاحب ما كوري وانو سرعني مركي أنا سلقي كل نغير مركي لبعضنا والله حلو حلو يقول أدقن والقول بهين soo habeen nimadii halkii baan ku hooyday inantii iga soo noqotay baan qoray fiima ahayd baan qoray markii xaafadeed waxaan ku xaafadeed iyo reerkii saagu sheegnaan xiranahay tan subaxii markii uu bariibaan oo indha ka xiran lay qaaday CID da leegay CID da maanta waxaan xulnaa santi galabnimo markay ahayd baan lay yaray tan waxaan ku dhig maxaan ku xulnaa wax lay guuri lambar aad leedahay adigu taleefannada oo kugu qoran ayaa lambar aan raadinayay muddo dhowr sano ah soo wacay labada lambar markaan anigu sitaaba isagoo kan gabadha u dhigiban tan weydii miyuu wax lay guuri waxa gabadha u dhigtay gabadhaasi waa safiye markaa okay marka lambarkan xilliga la soo wacay xilliga anigu sitiiba isagoo xilliga iyadu sidatay waqtiga lambarkan aan raadinaysan ay contact kala sameeyay marka wax lay guuri waa inta iyadu sidatay and debas hadaba iyada la xiriir baan kuulay dadna wax lay guuri waa saxay waxaan u baahanahay gmailkaaga yani dadka qaar bararkay baraha bulshada ku soo qoray inkan uu istifaaciyaayo hadii la wareysto aan hadalka run kama sheegayo aan CID da iyo ciidanka qaranka iyo maanta argisan jooga wax been laga sheegi karo ama aan yacni waxaan la igu sameeyna ama falaan la igu la kicinaa ka sheegi kar maaha den wax la igu jimeelkaaga u baahanay baasuulkiisa haye den waxaan weydiiyey maxaa jimeelkayga iyo lambarka la soo wacay gabadhu sato iska ga xiran wax la igu hawlan anagu u baahanahay taleefankaaga wad ka tagaysaa adigana waxaan ku sii deynaa jimeelkaaga saxda isticmaashada noo sheeg laban ba markaa wareystay labadan ba jimeelkayga iyo baasuulkiisa weydiiyeen sidii baan ku siiyay waan tagay markaa saddex isu marka la iga hayay ayaan soo noqday haye deetana waxaan u tagay in Faisal Hiss waxaan ku dhahay telefoonkayga waa la iga haysta dimensionada ka shaqeyn jiray macna la iga qaadiyay qab la iga haystay midna ma garanay hadii aan dambi leeyahayna nimanka ay sheegeen waxa telefoonkayga ku haystana hadii kan la soo siiyaan haye inankii marka la hadlay kiiskayga gacanta ku hayay haye wuxuu ninkana duu kiis leeyahayna ana xiraya hadii kan telefoonkii soo siiyay anoo yimaada baa la yiri Brito la galanood galanoodkii markaan tagay waxaan u tagay wax lay dhibay tele wax lay guuniyo si fiican baad yeeshay si wanaagsan runta noo sheegtay telefoonkaygii oo la restore gareeyay tan waxaan ku maxay ku dhacay telefoonkaygii la restore gareeyay hadii waxyaabo adiga ku anfacayo kiis ku ay aniga kiis ugu ayay ku jiraan maalinta soo qaato cadeynay iga dhigto deen maxkamad ugu geysan sababta keenay telefoonkaygii la restore gareeya maxay tahay tan waxa guuniyo arin si qalad ah u dhacay wayan okay telefoonkayga si qalad ah u dhacdo jimeelkayga in la bedelo oo la guba iyaduna ma si qalad ah u dhacay baan ku dhahay and dan wax lagu ruux aan ku balan qaadanay xogtaada inaan ku soo celino arrinkan waa mid qalad kugu dhacay haye aan marka waxaan la yaabay bay ugu noqotay waan iska soo baxay sidii baan ku yimi arinta xaragayga iyo ka safi saasoo xaaladda ka marayna taas ayay waxa gaag aan dadku waxay inta badan isweydiinayaan oo maxaan idhaahdayay aan lagu soo celcelinaya oo waliba anagoo tii hooyoyinkii Soomaaliyeed kamida aan aad uga dareen celin inaad adigu ka dambeysay Safiya aan sawiradeeda lagu baahiyay baraha bulshada waliba muddo in badan oo 2 sano ah aad Safiya lacag kula baayactamaysay $2,000 aan oo xataa jirtay sida la sheegayo inaad meel magaalada ka baxsan intaad la tagtay aad baas dowlad madax kaga qabatay oo tiri aan haddii lacagtaas bixin weydo maxaan idhaahdayay naftaada ayay sawirada noon baahinaya sawirada inaad soo dhigtay ta lacagta aynu dambeysiinay maxaa ka jira aan mi horta arrintaas waa arrin aad iga yaabiyay haya yaani mudbayna Soomaaliyeedu cid waliba dhaqan bay leedahay yaani aan wax horta iga suurtooba iyo waxaan yeeli karaa midna maaha hablaan la dhashay hooyay dhashay haddana anigu qaba aan yaani mid kale qofka doonayo qof inuu caabaya isagu iska ma bilaabo qof adduunyada ceeb ku naxaa ma jiro oo yacnihi aan isagu yacnihi shakhsi bilaa adan oo dhibka raaxmoodiya ma garan karo dee meel uu ku nool yahay ama dadkan qeylinaya inuu ku jiro laakiin qofka doonaya inuu qof ceebeya inuu isagu iska bilaabo wallahi ma garanayo meel ka dhacday meel uu arkay toona almiina xitaa hadii yacnihi horta wax iga suurtoobiyo waxa sameyn kara midna maaha hadii si xitaa dadku waxaanay isweydiinayn aan haddana anigu sawiradan qofka soo dhigaya ama u bareerayahay aan maan garan waayeen xitaa inaan wajigeyga ama indhahayga ama madaxayga meel uu qariyo xitaa soo moogid haye marka aan arrinkan waxaan shaqo ku leeyahay maaha wax iga suurtoobana maaha waxaan sameyn karana maaha waxaan sameyn jirayna maaha waxaan sameyn doonana maaha ee waxaan aaminsanahay shil aniga Safiya nagu wada dhacay inuu yahay aan cid kasta oo aan falka ka dambeysay iyo aad cadeyn haysataa ama ku cadeynaysaa inaanad sameynin falkan maadaama dadko dhan ay aaminsan yihiin oo ka aaminay inaad waxaan sameysay adigu aan sidaan horta ku sheegay aniga Safiya aan horba kugu sheegay waxaan mahay laba qof oo relationship ka dhaxay haye hadii aan markaa u baahnaa ceebaniyada uu la bariirayo inay jirto maan waayay sawir kaligeeda
لكن عبت عن ولا شيء لدونيو أنا جوز كمان بلعبين وحقق إن أبوان عبد عيسى إن وح أنت هسيسير در إن مدام نينك جبرديسو أي تهاي هوجيسة أو أي تهاي إن يعني مدام هوجي جتهين إن ناح القرصان أسترتان صفي وحي شكتي إن جوري جذي أي كده بلا ما تشكذو أو يعني أديكو نينك ذي أد عبيسي بلشدونا وحيابها أد كأي وقدرين عليين لوقف العليين إلا أنا جب أنا كحمانة أي تهاي ناقد أما جبرد ونينك ذي عبي أو مرضي كقاعدة أرنت هسمح حد كجت شو بس aan san horo kugu sheegay horta in ninka gabadhan ceybeyo oo adiga horo kugu sheegay waa ka madax bannaanahay oo waana ceyb aniga iyada nagu wada dhacday arinka qabista markay noqoto aniga safiya aan mar relationship niga dhaxay sheeko mise in gabadheedii ahayd haya relationship sheeko way niga dhaxaysay haya laakiin qabid aniga safiya aan isqabnay ma jirto haya aan tahdi aan waxinta ka duwan oo la hayaa jirtana cidii dhaxaysaa soo marto diyaar banow haya haka marka waxa leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba may maxaad ku cadeynaysa aan wallahi aan kulli guurku waa wax weyn aan safiin oo gabadh aanan haya aan marka la isbursanayna wax qarsoon maaha marka la isfurayna wax qarsoon maaha aan marka hadda tusaalahan walaashi safiya san anigu iyada ka maqlay ama kalibadan daawaday saddex jeer bay hadashay haya marka koobaad ee ay yaani arrinkan laga jabsaday sheegaysay waxay sheegtay in relationship yelan karto qof ee relationship kala haysay jirto oo relationship aan relationship naga dhaxay jirto marka labaad wareysiga ay sheena culaysay waxay sheegtay in dad isqabay oo isjecel nahay dadkana naga dhaxbaxaan marka saddexaadna waxay sheegtay in furriin dalbatay kiina ay ku guuleystay la furay waa isla mudashan cusub gudahooda haya aan waa saddexaadna madinimadu dhawayn sax wala la marka hadda muhiimada markan ku soo ururiyo aniga iyo inanta wax qabiso naga dhaxayay oo meel loo yeelay haba yaraatay ma jiro waxa gaad aan waxa jirtay muddadii aad xiriirka lahaydeen adiga iyo safiya in bulshaduna ay sheegayso iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tiri hadii aad lacagtaasi bixin weydo aan muqaalada iyo sawirada san soo bandhigaya arintaasi maxaa ka jirayda aan su'aasha anigu hadalka ayada ka maan maqal laakiin aan waxay cid kale yidhaahdeen ama qof YouTube live yiri ama qof kale live ka hadlay yiri aniga waxay qosay maaha kaliya waxaan diyaar u ahay wixii aan walaal sheekay maqal kaliya inaan ka jawaabo marka waxaan sanu waxyada ka soo baxay maaha waxaan hadda anigu jawaabo wayna maaha because waxay tiri maaha haya khalas waxaad aan waxa jirtay inaad baxsatay aan sida dadku sheegeen Ethiopia baxsatay arinta baxsiga maxaa ka jira aan horta sheekadan waxay socotaa muddo xisaab haya ana sida sagalay adigu boogtahay waxaan ka maqnay magaalada waxaan ka maqnaa 22 cusub haya aan marka falku goortu dhacay iyo goorta lagu tagay horta wax isdhooba ma yahayn marka wuxuu maano arkaa in dihadal meel weeyo ee hadan baxsaday dihadal waa inaan soo noqday cidii doonaysa hayti maadada waxaad aan waxa jirta lacag koob iyo 20 kun dollar ah oo la arabaabay oo dalbatay ma jirtaa lacagtaas san horaba kugu sheegay aan caan waxaan kala soo fariistay ma diyaar u ahay wixii aan safiye ka maqlay inaan ka jawaabo taas waliyada arabkeeda kama hayo laakiin marka cid kale oo bilaadan oo meel ka hadlaysana waqtiina kulumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadir kan bartan kayd ama cilmi ay sameeyaysaa ma jirto marka la aan kugu celiyo lacag 2000 dollar ayaa bil kasta ay bil kugu soo dirisa leedii safiya arinta kale iyadana waxa ka jira aan horta laba qof sheekaystay liis ugu dhaxaya wax way day isu dirayaan wax way kala qaadanayaan oo way magaranaysaa wax kasta dhexmar kara laakiin cadad kale sheegay iyo waxaan aniga safiya isu diri jiray aan anigu ma ogi oo 2000 dollar ee bil kasta joogtadaa iyo aan ama aanu kala batsano ama aanu kala yareysano laakiin dadka marka ay sheekay xiriir dhaxayaan waxa way isasiinay waxa ay laakiin Soomaalidu cabiratay wallahi idiiga ka jawaabaya waxaan aan waxa jira Facebook aan lala dhaxmareeyay imika aan qaybaha baraha bulshada oo daqiiqad loo soo update gareeyay oo ila sawir aan galay la soo dhigay oo adiga ka hadlay Facebook kaasi ma adiga isticmaalaa anigu facebookiga muddo sanaysha deactivate fanka dhiga hawada buu ka saaray haye laakiin waa fake account iyo dad ay aanu falaa ku raadsanayaa ama wax kale ku deeyay wax facebook hadda anigu gacanta igu jiray waqti xaadirkan ma jiraa facebook baan isticmaalaa kiina deactivate fanka dhiga hawada buu ka maqayn aan ma jiraa intii ay soo baxday sawiradan lagu eedeeyay inaad ka soo dhigtay walaashin safiya tusmo wax dhibaato adiga ku soo gaadhay ha maxaa ku soo gaadhay aan nasabay bay soo gaadhay hansabad bay soo gaadhay qaar la wareeku dirina bay soo gaadhay qaar la hargeysa sidoo soo noqon bay soo gaadhay yaani
يعني هي والله واحد نحتها يعني هذا الآن دي ميل وهاستي ميل وسعودي ميل وكسعودي مين أنا قرنين أم بان دي وارك يو وندا فيو لكن دي هذه عيت هاي نادي قبارك يسلا عيو هذه هبارت هاي نادي قبارك يسلا هبار عيو هذه يعني شباب هاي واحد قرصون بده ما مركز أسوأ شيء دين إسا برشاد الصومالية إن برشاد الصومالية ده حمسو شيء دين يا هرتا ده هل مليون كده أيه برا برشاد نجاباري oo in badan habaartamay oo magaranaysa aan waxaan rabtaa oo Ilaahay magan uga hay inaan umada Soomaaliyeed habaarkeeda aanu qasaarin mid Ilaahay ka aqbalo oo noqdo haddii falkii geystay hadii markaa hadalka waan ku soo wadaay hadii waxaasi waxaan anigu sameeyay u yahay umada Soomaaliyeed halka milyan ku dhaw ay habaartamaysay waxaan habeenka caawa jecelay in Ilaahay ka aqbalo waxaan geystay haduu anigu yahay inaan Ilaahay iga harin umada Soomaaliyeed habaarkoodaasi igu dhaco هذه كلنا عدا جيستي. وكذا. وكذا. سيدادو أركتا إن تبريا عندما بروح صوب بدن يا إن قبلها العيبة. أذى هو كمان مذا بدي مك هذا سنياش إنك استدال كان سكت فعلي. إن سيدادو أركتا قف قبل آه وولي بقى إن أما عنها نقطة أما يي نقول إن العيبة يو أما لهندو أو لبلاك ملك ريو لوجو هنشوفه وحسن كهيا يو حسن خبص من دون. إن وحنا أركا هذه هذا فلحن. حرانا دقن كسلام كعب حسن دين الإسلام كعب حسن دقن كسومالا كعب حسن يعني أو واحدة واحدة لتلمام واحد لقط تلمام كرقان وشريبة واحد قال إن مركي إنه كسر نقلنا واحد شرتا هس إن أي صفية قاتو إن هس تو حلا رهذا وقيقية هس تاسي إن بالقصة ذي ده أيان شعلين النواش كيس أنا نيورت هيا ستاسي وحياة أوك بدن اللي سودري يدك كوي إلى هاي نيك قبل السنة جوه هي بات. هرت بدو سماري دحنو شيء جيا. قفنا مديديس. لقوم جورعه. أيه. أنا هيا ستنور ثانية إسكالها. أنا قصة هيا ستنا. سيدنا ما يهين أنا يسافي وحنا قد حيينا ما يهين وحن تعيدك سمينا ما يهين وحن يدو سمينا ما يهينه وحن شرتي إن يسافي هبينها من ذاك مديلا سؤال شيء يعني نعم صاحبنا ولا لا خضر فيور خضر محمد بكر إنك الله حك ساري وسكن هالكن عادي أتوقع سلام يو. أيه حقوس نيو قبل بشرت دوني سهيس. تيتنا قصة دبا أو مركها محيو بعند تنقول إنه قصة مايو وحيو تري قبل إنك أي إسقابين أي هراء أي أنك كل الله هاي وول دبي تيتنا ووفري عيال كيدو هاي ستة ويل خلاي أو سو مالي ريليش شيب ده مري مركها حاجة كي أجلس هنا كجر هاي ستة دبتي رفاق كي ورسو مري أي أكينة يدوم قرصن وكون قديم مت كي كقدرن مركها وين تعيش هاي وهذا قف هيك قان قان كرتها ما يكتي كرتو ماها تيتوا وحيو بعند هاي إن قصة ديدن لو تحكي ليه هاي سلوقة مايو أنا واسح من كوري هبين كمان تهست بيجي كوبات سمي نكاسو إلى فرينا لحن كوسار خضر فيوره and then قبل تهست وقت كي أسوي بحليد أنا يسافي وأنا كده هذا ويدي and مكان حن كوري قبل إن أنت محاكو دعيو تهست ديو ده نوع حيو تري قبل يابيه بنتي قبل هو حيو شكتي مجي إن فردوس ليه راهو I think من سوتا إيه من يابلس لبده ميت بيت كني مركي دمان إن نيروبي قبته مركا إن هست أسوي حنا كنا قصينا ميهن وحن يدو سمينا ميهن وحن قصدي كسمي قصدي يدك سمينا ميهن أو حن قبل داسو سمي أي هيد سيدا دي أنا جاي إنك هسوى أنو كمر خاتي هين أو لا شيء أنا قمر أنا أسلوبنا واحد أقدم بين فرين تندر سام حيتا إن أقدم بين فرين تندر يا أن ربنا عارفين كدرو أمانو مدرسة مريض شيء جو حويا إن تذكر تكرب إسك قادر وقت حاجة نحتانو قيمك وحن دبناو عدنا دبناو حيوا كرن ما يوا حيس تو أنك هين تز فيسبوك أي يوتيوب كا كغيرني يا بس خلاك ريبو إن هذا لا ده ولا شيء كسويرين هروق سوتشوابي لكن إن صفية ما يورن نكنا حاجة صور دقي إن صفية ما يورن نكنا عيبي وأنت تشري هذا الشيء بدي يوقف يعني هي سيدي لهي كوجي ما حقه وتهي وهذا اللي سبيه وانا نقوم هالعلنية and لكن أمد دلوا وحن بعد دعي يوحن بعد دعي يسدم بعد دعي يسدم بعد دعي وحن لا يوح كل يهرب سيم هالبلا استبي سما وسرا and قف كستي يوح قبنا إلهي باب مركا and ولي جيني اللهين دتك وح كوني يا إن أنا كر قادن يجو أن لبض يوقف لبض بقى أرك دين تسوي قدي أهدي أنا ورسول الله يين كي سو عين وان سلام يا كي سو حوارين وان سلام يا كي دفاعين وان سلام يا دمان وضد خيجي كل هذي دي مقال دام سنين أو يعني فكرة قلدم دي لقدر دعي يو أنتي كسحنا هي ستي دي أنا جيل سعودي لا بدو ما توضت كي يجي وان سلام يا وهاك قاد بدو ما حتصنت هاي كاسنا وحوها عبد عيسى عشون أبوان كدا ذير ونكور السنيني أرميه براها كل شدة قبصدي ولاشين صفية تصبو تانية كلان تدم بس داسين بتقلي قاد بدو ما سنتين